barnaamijka barashada dastuurka ayaa maanta loo dahfuray xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Barnaamijkan ayaa waxaa soo qaban qaabaysay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana si rasmi ah u dahfurtay agaasimaha guud ee xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. oo shacabiyad baad xambaarsan tihiin, runtii waan ka mahadcelinaynaa sidaad u qiimeynaysaan in maxay ahayd barashada dastuurka iyo wadaniyadii xeerarka ah kuwii aad ummaddan ugu shaqayn lahaydeen. waxaa kale uu sheegaya ummadda laftigeeda siday idinla shaqayn lahayd. waxaynu halkan ku daahfuraynaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. runtii dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadina oo inaga mid ah. waa inuu gartaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. sidii aynu intaa u wada fahno, haddaba waa inaanu barannaa dastuurka. ka golo deegaan ahaan, annaga waxaa si gaara noo sii khuseeya xeerka 23aad, kaas waa xeerka ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka iyo gobolladu. si gaara bay runtii aanu ku nahay xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay ku cad yihiin mas-uuliyadaha iyagu. inaanu baranno, inaanu ku dhaqanno, iyo inaan dadka ku dhaqnaabo waa arrin aad iyo aad u muhiima. qodobada 110, 111, iyo 112 buu xeerkaasi badankooda ka farcamay oo laga sameeyey xeerka 23aad ee golayaasha deegaanka iyo gobollada. runtii wax ka beddelkiisaasi in golayaasha deegaankuna ay xog fiican ka hayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. furayaa golihii deegaanka ee gobolka Gabiley oo ay u furayso wasaaradda xiriirka golayaashu oo ah barashada dastuurka oo qof kasta oo Soomaaliland dara ah waajib ku ah inuu barto oo ku qasban yahay. dadku haddii ay bartaan dastuurka, waxa qofku uu garanayaa wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. qofka mas-uulkii wuxuu garanayaa qofka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay waxaanu u lahayn. si horeba loo sheegay, adduunka hore u maray waxay ku hore ugu mareen waa dastuurkooda oo ay ku dhaqmaan. waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dalka oo dhan golayaashii lasoo doortay uga furay tababar la xiriira barashada dastuurka. aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa wasaaradda. wiigagiisa lasoo dhaafay gobolka Saaxil iyo Awdal ayay wasaaraddu sidan oo kale uga furtay tababar loogu talagalay dastuurkii wadaniyadda in loogaga faa'iideeyo golayaasha deegaanka ee cusub. waqti wanaagsan baynu kusoo beeganay maadaama aad tihiin adeegayaasha ugu dhow ee bulshada. waxaa laga maarmaan noqotay markii wasaaraddu eegtay in golayaasha deegaanku waqtigan ay u baahan yihiin in iyaga laftarkooda indhaha loogu furo dastuurka oo xeer sharciga ugu sarreeya dalka, xeerarka ka farcama, iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinaa soo dhalinyara oo qurux badan oo codka ku fadhiya dadka gobolka Gabiley, codkoodii maanta ku fadhiya 13kii naasi, inaad idinkoo dhalinyara oo gacmaha haysta u adeegi doontaan bulshadiina, weliba idinkoo fahansan dastuurka iyo wadaniyaduna ay tahay mid dhammaanteen. qof kastoo muwaadin waa muwaadin Soomaaliland, laakiin waxaa la is dheer yahay wadaniyada fahanka iyo sida uu Ilaahay ugu abuuray qofka. salaan gaara waxaan idinka gaarsiinayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha oo maanta jeclaa inuu kasoo qayb galo kulankan, laakiin hawlo qaran oo ku yimid oo shaqo qaran. waa Saciid Nuux Kibaar, Saciid Mudeebe, Telefishinka Caalamiga ee Aerial, Gabiley.